بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي ونكسان خيارتين ملك استواء جوكتان كسو دواد برامج كمحاوصوب وهذا هانو كلادوغا براتين بارتين قدو بحي سبدان يالا ودين كوكسو قدبنا برامج كوحو كوبي دو نارورتن دما وحيابيه لغيري النتيجوين كولامادي حالي تولي كوب كي ويفا چمبيونيس ليغا وشي مادريد ليفربول يحسوغي قيستي سيتي وات كاتي سلامدا بايرو يدون حسوغ دي زلباك كلما حيس بدن وعاوى العيار الدوني ولبا ورر كلوان دين قرن يوسوغا كسابسا كوا يكوا كلا برامج كمها عصوب اياد كقبوغان دونتان kulanti wanaagsan xiyaartena meel kasto oo aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka maxaa cusub hadii aad nagu cusubtahay daawada subscribe saaro dadka muqaalada uu san gaareen adiguna si gaarsiiso like sarto si share gareysid daawada waan ka codsanay inaad badan u maasantahay daawada nadiga kubada cagta madridna 3 gool iyo 2 ay ku garacday kooxda kubada cagta inter milan bayern munichna waxay xasuuqday 6 gool ay u dhiibtay kooxda zalbag nadiga fc porto waxay garacday marsilia sidoo kale City sadexii waxba ay Olympiacos ku garacday Liverpoolna shan bay u dhiibtay Atlanta Ajaxna laba gool iyo gool bay ku adkaatay kulamada waxay ahaayeen kuwi habeenkii xalay toraha dhacay laga qoray dunida kubada cagta waxyaabo badan ba markaas xitaa laga qoray ma xusuusataan City markii Leicester City shan gool ay ka dhalinaysay waxa lagu leeytanay waqtiga kaliya waxa laga dhaliyay sadex gool ba Leicester di kulan iyagu ay ciyaareen aa dhowr jeerna marka clean sheet bay markaas iyagu raashteen gaar ahaan saddex jeer oo isku xiga markaas dhamaan tartamadoodii clean sheet ayay iyagu ilaashanayaan waana markii ugu horeysay tan iyo September sanadkii la soo dhaafay marka City qaybta dambe ayay adkeenaysaa balayayo nadii kubada cagta Liverpool shan iyo waxba ay ku guuleysatay waana ahayd guushii ugu weynayd ee naadiga Ingiriiska ay ku soo gaarto iyadoo ay la ciyaarayso naadiga Talyaaniga dhul weynaha wadankaasi waliba xitaa Gabriel Jesus wuxuu isagu ku lug leeyahay 9 gool ba la yiri 7 kulan oo isagu Champions League ka soo moqday 6na waa dhaliyay 3na waa caawiyo saas buu 9 ugu lug leeyahay Jota isagu waa cajiib oo hat-trick ayuu isagu dhaliyay samarkana wiilka Champions League saddex hat-trick buu ka dhalinayaa dhamaan tartamada Yurub marka laga hadlayo Jota wuxuu dhaliyay hat-trick Liverpool ee 10aad ee European Cup-ka iyo Champions League waliba wuxuu noqonayaa laacibkii 9aad ee kala duwan samarkana hat-trick ka kaco Maxamed Salah oo isagu barbareeyay rekordkii Jared ninka ugu goolasha badan koobkii UEFA Champions League naadiga ayaa koobii 20 gool ninka Salah baa kala wareegayo Sergio Ramos isaguna rekord cajiib uu isagu dhigay markaas oo wiilka 100 gool buu isagu dhaliyay 100 gool weeriyahan miyaad leedahay difaac leh lama rayo lagu leeyahay dunidu ku cusub yahay nin dunidu ku cusub rekord cusub u dhigaya daayaa lagu leeyahay way jiraan xidiga kale hore u soo maray laakiin Ramos ninkastaba waa ceyb laa wal dhig karayayo De Bruyne isaguna wuxuu ceyrsanayaa ninka Kylian Mbappe marka caawintii isaguna ku bursanaya Ferran Torres wuxuu noqday laacibkii saddexaad ee ugu daada yar isagoo jira 20 sano iyo 248 cisho ayuu isagu ku noqonayaa 4 kulan oo xiriir markii uu ka dhaliyay Champions League waliba wuxuu isagu barbarreenayaa rekordkii Kylian Mbappe 18 sano isagoo jira Diego Jota laacibka kooxda kubada cagta Liverpool waa laga yaabay wiilkan waa soo galaya waa dhalinaya keydka ayuu ka soo kacaya waa haadir hadii lagu soo bilaabana waa ka sii darantahay waa fataayaaba waa hat-trick ayuu ka kacaya wiilka habeenkii xalay tolay taageerayaasha kooxda kubada cagta Liverpool aad bay u amanayeen cajiib buu ahaa waliba fantastic buu ahaa waxa uu sameeyayna wax la la yaabay ayay ahay marka la eego baniga cajiibka uu ka sameeyay sida uu la qabsaday kooxda kubada cagta Liverpool ningan ka waran wuxuu isagu ku dhalinayaa muddo yar isagoo jooga muddo yar 7 gool ayuu sii marayaa isagoo kaliya ninkan shan kulan isagu naadiga kubada cagta Liverpool ugu soo bilowday wiilka shantiisa kulan ayuu waa lagu leeyahay 7 gool isagu ku dhalinayaayo anigu waxaan u ciyaarayaa buu yiri kooxda ugu fiican waayeyga ka waran Firmino laga soo bilaabo sanadka 2020 wixii uu qabtay ayaa hadda saan lagu qabtay ba shan gool ayaa leeyahay isagu u dhaliyo isla markaana 34 kulan ee la soo dhaaf Firmino waa laga saara maray ba wiilka ka waran naadiga kubada cagta Liverpool ninkeeda hadiga waa ka saara maray ba leeyahay shan gool buu isagu dhaliyay waa la soo qabtay maxaa ka rabtaa tartanka koobkii UEFA Champions League xitaa baniga cajiib uu ka sameynayaa geesta kale Jurgen Klopp ayaa rumaysaninba wiilka Reece Williams qaabkii ugu hortagay xidiga Zapata wiilka uu 19 jira wiilka daada yar ee Reece Williams ayaa habeenkii xalay tola lagu soo bilaabay isla markaana isagu ciyaarayo kulanka koobkii UEFA Champions League wiilkan ayaa Gomez laga barbar ciyaarsiiyay ciyaartii markaa Champions League ee Atlanta ee hortagayna Bergamo ka dhacday ayaa Klopp uu ka hadlay wuxuu yiri war aniga ma rumaysan kari buu yiri wiilka 9 iyo markaa 19 jirka ee kulan weyn oo caalami ah isagu Champions League sidaas u ciyaaraya waliba Zapata ka hortagaya
mar walba ciyaarta badankeedina zabaate isagu uu la ciyaaray waxaan dhigi karaa ajeeb waay video waa arin aan la rumaysan karin anigu wuxuu yiri waaba walwali lahaa buu yiri waxaan ahan lahaa mid markaasi god naar qof ku jiro kale laakiin ilmaan waa ajeeb buu yiri ah waaba na caawiyeen buu yiri si weyn ayay noo caawiyeen buu yiri williams tusaale wanaagsan ayuu noqon karaa buu yiri anigu aad baan ugu faraxsanahay buu yiri inaan arko qolka labiska canugano kale inaan ku arko aad baan ugu faraxsanahay buu yiri van dijk hada wiilina lama joogo buu yiri laakiin waa inaan la qabsanaayo cid kasta mas'uuliyadeeda ay qaadataa kaliya waa muhiim buu yiri inaan dagaalano inkii salaax iyo maane aha godkoodii baa bii ugu soo galay vermini warkiisa haba sheeginba ninka joota ma istaagayo nin beben yeelaya maaha marka salaax iyo waliba ninkii joota ahaa salaax iyo maane xalay toole markii ninkan hatrig uu sii maray ay arkeen inuu iga gaaray bay yiraahdeen inuu salaax uu soo gaar maane uu soo gaar ayaa ka dhacday marka waa dhaliyeen kana waa dhaliyey ma garatay xitaa waa la iscaawiyo laakiin salaax baa ciyaarta kadib la weydiiyey ruuxa la yiri ka waran cunug waa soo socdaay kursigiina iyo booskiina ayaa meesha waa la gidinayaa masleedihii baa la yiri waxaana warbaahinta uu sheegay isagu inuu si weyn ugu faraxsan yahay natiijada weynaysa markaana rekoorka uu gaaray stephen gerrard uu ku faraxsan yahay sidoo kale wuxuu ammaanay xidiga jota isla markaana wuxuu sheegay lacib cajiiba dadaalaya mar walba isagoo goolalinaya iyo weliba caawinta oo uu sheegay mar walba kooxdu inuu la garab taagan yahay waxa uu sheegay wax walwala inuusan ka qabin marka la eego xidigaasi laakiin wuxuu isagu sheegay dhammaan xidigaha kooxdu inay iscaawinayaan sida sadio mane bobby verminio jota iyo waliba shaqiiri iyo dhammaan xidigaha kale ayuu yiri sidoo kale wuxuu qabaa marka in xidiguhu meel qura ay wada jeesan doonaan sidii kooxda ay u caawin lahaayeen boqolkiiba boqol ay u siin lahaayeenna ay uga farxin lahaayeen liverpool ahdaaftooda ay tahay liverpool sheekadeeda marka waa kaayo kalob waxa uu si weyn uga caroonayaa isbarbardhiga xidiga joota iyo weliba ninka kale vermino wuxuu yidhi macquul maaha in xidig bandhig cajiiba sameeyey xidig kale aad ka hadashaan dunida wax xaq ma yaalla buu yidhi maxaa yeelay nin baa markaasi bandhig cajiiba sameeyey war ninka maa ka hadashaan awooddiisa iyo waxa uu sameeyey wax kale nin isagoo aan ciyaarino kaydka fadhiyey maxaad ka rabtaan oo leedihiin vermina laga fiican yahay shan gool buu dhaliyey waa ruuxuu leeyahay wiilasheedu waa wada cajiibo iga lexda vermina waa ciyaarayaay geesta kale naadiga brusia monchengladbach waa laga yaabay lix gool ah gruubkaas waa qasan yahay gruubkaas haddaad aragtay gruubka markaad kor u fiirisid waad yaabaysaayo labadii iyagaa ugu dambeeya madrid iyo weliba naadiga kale inter milan sheekaduna ma sahlan waa qasan yahay gruubka habeenkii xalay toole ahaa madrid iyo weliba inter milan dhegtaa lagu dhuftay inter milano madrid los blancos koobka ay ugu jeceshahay meel bay ku saartay naadiga inter milan weliba laba gool iyo saddex ayaa looga adkaadayo ramos iyo benzima ayaa labada gool dhaliyay ka hor inta uusan ciyaarta soo xirin xidiga rodrigo oo beddel lagu soo geliyay halka intrista ama inter milan iyagu labada gool ay ka kala heleen xidiga lotaro martinez iyo evan parisic haddaba golluba uu dhaliyay golna waa u caawiyay lotaro marka xidiga cajiibka ee ramos ayaa boqol gool dhaliyay weliba xitaa ninkan waxaa la arkay marka isaga oo beres la taagan isla markaana la siinayo naanad xambaarsan astaanta kooxda kubadda cagta madrid oo lagu soo xadhay boqol gool waxaana lagu weyneynayaa wiilkan boqolka gool uu isagu dhaliyay naadiga kubadda cagta real madrido marka wiilkan isagoo difaaca ayuu ka mid noqonayaa kuwa ugu fiicano taariikh weyn ayuu la gelayaa boqolkaasi waxaa jira fara badan oo cristiano ugu horreeya 450 gool isagu u dhaliyay kooxdan taariikh weyna la sameeyey ayuu marka qayb ka noqonayaa buugga weyn marka ninka cajiibka weliba xitaa ka waran zavia 7 gool buu ka dhaliyey naadigiisa isagu uu ka yimid waaba ugu jecel yahay 7 gool buu ka dhaliyey atletic bilbao isagu 6 gool buu ka dhaliyey 6 atletic madrid buu ka dhaliyey leganes 5 buu ka dhaliyey minshan wuxuu sidoo kale ka dhaliyey barcelona malaga iyo valencia min 4 wuxuu ka dhaliyey asasuna gateva levante iyo weliba betis girona ayuu 3 ka dhaliyey waxaana isla tiradaas uu ka dhaliyey deportivo naadiga espanyol mallorca naadiga kale real sociedad bayern munich iyo weliba naadiyada kale laba uu ka dhaliyey waxaa ka mid a bayern celta vigo volcano valladolid iyo weliba naadiga kale ee eibar ku darso naadiga cajiibka inter milan habeenkii xalito la ciyaaray alcayn ipol naadiga bayt naadiga borussia dortmund club burgas iyo weliba arsenal lagu daray alves glastraye garnada napoli olympic lyon olympiacos racing zaragoza iyo weliba lorenzo lagu daray bucharest almeria iyo las palmas lagu daray valarial intuba min 1 gool buu ka dhaliyey intaa waxay ahaayeen dhammaan kooxii uu ka dhaliyey boqolka gool ee xidiga sergio ramos ma xusta goolka koowaad uu dhalinayay lotaro martinez qaabka lagu caawiyey isla markaana uu ku caawiyey ninka cajiibka ee barela
waxa jirtay kubada gadaashiisa ay ahayd isagoo sii jeeda ayuu lugta ku caawiyay hadii waa lugta isagoo sii jeeda ayaa dhaa ugu soo siiyay kubadu waana sii jeedayo maba arkaynin ba wiilka isagoo sii jeeda baa la caawiyay waa laga yaabay Gary Lineker Allah wuxuu yiri Barella macaanu ganba sidaa buu yiri maxaa waa buu caawintan waaba la la yaabay maxaa yaray idoo la sii jeeda la caawinaya idoo la jeeda la dhalinaya ilaa kubadu waa haysta laakiin markan waaba sii jeedaaday ilaa qof kale baad ka caawinaysa way ka adag tahay maxaa yaray goosha meeshaad ku shudeyso u jeedaada sii jeesanaysid laakiin caawinta markay tahay waa unbelievable wiilka marka qaab ajeeb ah ayuu caawiyay Barella xitaa Gabriel Marcotti ayaa sidoo kale ka yaabay oo dunida laga yaqaano xitaa marka la eego Patrick Boylan isaguna wuxuu sheegay wiilkan ajeeb inuu yahay waar wuxuu yiri waxaan nagu celi sidoo yirnaa habeen kasta wiilkan Nicolò Barella aad baa loo amanayayo mar dhow iyo isagoo meel dheer aadaya waa la arkayaa xitaa Lautaro Martinez wuxuu dhashay 1997 baa la yiri waa wiilka kaliya ee isagu dhashay kadib 1996 ee isagu ka dhaliyay Real Madrid iyo Barcelona labada kooxood maxay yeleen Champions League ka waran labaduba waa ka dhaliyo Champions League Realna waa uga dhaliyay Barcelona horob ugu soo dhaliyay marka waa ka habeenkii xalay toola hawa istusay wuxuu yiri ani Madrid ama Barcelona haddii rabtaan iqaato wakan samba uga shaqeynaya kooxaha laakiin Sergio Ramos al capitano wiilka ajeeb u ahaa wuxuu yiri habeenkii xalay toona aad baan ugu faraxsanahay 100 gool inaan dhaliyo ciyaarta wuxuu yiri muhiim ayay noo ahayd in abaalmarin lagu guuleysto waa wax fiican buu yiri laakiin waxa ka muhiimsan buu yiri kooxda inay guuleysto taas ayay ku iman kareysa abaalmarinada in lagu guuleysto buu yiri anigu aad baan ugu faraxsanahay buu yiri kooxda inaan caawiyo isla markaana waa ku faraxsanahay nambarka 100 inaan gaaro isla markaana aan xaqiijiyo guushan muhiimka ah geesta kale wuxuu sheegay in ciyaartu ay ahayd mid adag isla markaana adkayd waan dhibaatoona buu yiri in badan ugu dambeyna waan guuleysanay buu yiriyo kulub xitaa xalay tole xidigiis waa amaanayo war wuxuu yiri ilmahaygu waa shaqaystay xalay tole ilmahaygu waa dadaaleen buu yiri siday u dadaaleen wax saalamayn buu yiri ninkii Suarez ah xalay tole waa ciyaaray Luis Alberto Suarez 2015 ayaa ugu dambeeyay isagu gool inuu ka dhaliyo koox markaa gurigeeda uu kula ciyaarayo Champions League macnaha isagu awaya Champions League wax goolaba kuma dhalin laakiin wiilka xalay tole waa laga yaabay xalay tole ninkan isagu waa lagu gaarto hadda koor jilini waa qaniinay hadda koor marka passport haduu xataa talyaaniga waa u tagayo maxay la qishbu iyo waliba laaluush uu passport ku helay baa liiro passport talyaaniga xalay tole marka Atletico Lokomotiv Moscow ka hortageysi gol bay dhaliyeen laakiin waa laga daba keenay goolka laakiin rigoore baa lagu bareejiyay laakiin rigoorada markii VAR loo fiirinay garsooraha ayaa la arkay markii isagu eegaya marka VAR garsooraha gadaashiisa tagay VAR ta ka daba eeg marka waa la soo qabtay waxa la yiraahdo hadana xato ooyo lama ku jiraysa baa la yiri taas haduu warkaaga yahay baa la yiri jaalahaaga qaado marka Luis Alberto Suarez waxa lagu leeyahay sanadkii 2015 ayaa ugu dambeeyay gool isagu inuu ka dhaliyo koox uu ba gurigeeda kula ciyaarayo koox Champions League isagoo gurigeeda kula ciyaaraya ama kulan away oo Champions League ah ma jirto baa leeyahay in isagu gool uu ku dhaliyo gurigiisa uu ku dhaliyo Barcelona uu ugu dhaliyo laakiin banaanka 2015 uu ugu dambeeyay isagoo marka xalay tola away buu ahaa banaanka buu isagu ahaa mana dhalinno marka waa si inkarta way sidaba joogtaa marka Michael Owen iyo Rio Ferdinand iyo rakala waxay amaanayaan ninka la yiraahdo Diogo Jota. Waxaan leeyahay waan ka xunnahay ninka Firmino. Firmino waa ka xunnahay cunuga loo balaayay baa yimid. Keedkaaga fadhi cunuga baa hadda marka noo ciyaarayo. Real Liverpool SS Bilbao. Ruilka kanba hadaan helnay. Firmino dambayaan lama qashin bay leeyino. Geesta kale laacibka kooxda kubadda cagta Liverpool Mohamed Salah 3 bil ayuu idin ka maqnaanayaa. Real Liverpool ku bishaareysta tobaraha ka xulka qaranka wadanka Masar shawqi gariib ninka la yiraahdo waxa uu qalin ku duugay wiilkeen uu ku dari doono xidigaha Masar ka qayb galaya koobka olombikada markaasi Japan lagu qaban doono ayaa suuragal ah leeyahay ninkan isagu qayb inuu ka noqdo wiiliba koobka qaramada qaarada Afrika ayuu danaadi doonaayo marka waa ka Ian Wright nadii kubadda cagta ee Arsenal fariin buu diriyaa wuxuu leeyahay Arsenal war waxa doonaysan markaasii kooxogeyna iska dhigtaan ku soo darsada buu leeyahay xidiga Xusaam Cawaal markaas qadka dhexe qabsan kareysano joojiye iyo wiil baniga ajeeba ka sameynaya qadka dhexe ay ka horeeyay marka Barty isugu daro kooxo ee ku naara marka waa kaayo Arsenal hadii lagu daro Cawaal haddii horyaalkiina qaad qaata reer Liverpool iyo Man City waa yimidee midka baabeema u maleysay Arsenal markii idin leeyin waa soo socona waa way sanadahanba waa soo wadeen sheekadu meel bay soo gaarsiinayeen hadda marka waa soo socdaano tobaraha kooxda kubadda cagta Lokomotiv Moscow ee Barcelona caawa ka hortagaya muxuu yiri ma taqaana Barcelona ma ahan buu yiri musharax iyadu hadda mid ay ku guuleysanayso koobka UEFA Champions League
koobkii UEFA Champions League musharaxay ku guuleysanayso waqtiga hadda la jooga ma abuuriyo geesta kale wuxuu sheegay Messi inay heystaan isla markaana kaliye cunaa uu sanahayn mar walba sidii kooxdu u caawin lahana isagu u taagan Maradona habeenkii xalayto laha maskaxdaba dhig uga furmay ba leedii ninka qalliin ba la marsinaya wiilka mucjisada ka ahaa isla markaana dunida kubada cagta aad laga garanayay 60 sano buu toodaadkan u dabaaldegayo Diego Armando Maradona qalliin degdeg ayaa lagu sameynayaa ba leeyahay isla markaana maskaxda ayaa dhig kaga furmay waxana tan iyo ka dambeysay xididada markaas dhig ee maskaxda in marka iyagu xinjiray ay sameysteen hadaba warkan ayaa argagixiyay dunida kubada cagta isla markaana dad fara badan ayaa isugu soo xamay isbitaalka hadda uu yaalo ee la dhigay ee wadankaasi Argentina ee magaalada Buenos Aires hadaba ninkan corona ayaa markii looga shakiyay astaama ayaana ka soo muuqday hadda xaaladiisu waxay tahay walaal taaliya ba leeri sidaas oo ay tahay ninka Diego Armando Maradona qalinka ayaa la marsiin doona xaalkiisa waa la socon doona ba leeyahay maadaama maskaxda dhig uu kaga furmay xaalkiisuna ma sahlano isla kale nadii kubada cagta Bayern Munich ayaa si cad uga hadashay David Alaba iyo waliba heshiis cusboonaysiintiisa oo khilaaf uu ku jiro maamulkii laacibku u dhaxeeyay Hassan Salah Hamidic madaxa ciyaaraha kooxda kubada cagta ee Bayern Munich ayaa si cad uga hadlayo waxa isagu sheegay markii uu horeysa inuu san garanaynin qaabka markaas iyagu ay ku kulmi karaan waa Bayern iyo laacibka wuxuu yiri anagu dalabaan siinay buu yiri waa soo diiday mid kale aan u geynay waa soo diiday mid kale baan soo wanaajinayo waan u geynay waqtigi waa dhamaaday buu yiri waqtigan u qabanay kama soo joogin buu yiri xaqiiqadu waxay tahay wiilkan waa naga tagaya warkintaas uu ku soo koobayo hadaba tababareyaasha bedeli doona Solskjaer ayaan ku sheegaya isla markaana booskan uu sharaxan Pochettino Allegri Nagelsmann Laurent Blanc, Luis Enrique, Benitez, Chris Wilder, Wenger iyo rag kale oo musharaxiina baa leeyahay. Idaacadda raagay wadanka Spain waxay tilmaamaysaa David Alaba in la keenin doono kooxda kubadda cagta Barcelona waa hadii uu ku guuleysto ninka markaas Juan Laporta. David Alaba ayaa keenaya buu leeyahay Juan Laporta kaasoo isagu la sheegay musharaxiin uu yahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Neymar Jr. ugu dambayn qalbiga ayuu ka jibinayaa kooxda kubadda cagta Barcelona wuxuu ogolaaday heshiis cusub isaguna ugu daro kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain qalinkii warqadda baa markaas miiska u saaran wiilka ha Neymar sanada kale ayuu doonayaa markaas isaguna la sii joogo Faransiiska isaga dhameeyso meeshaada anuga Mbappe waa diiday wuxuu yiri laba sano anoo banaanka wareega ma aragtay waa baxaya Madrid iyo meel kale iyo Liverpool iyo ayu horsan buu leeyahay waxay tahay waxaad jeegaysaan marka Neymar Jr. waxa leeyahay wiilka Kylian Mbappe maadaama uu baxayo isaga waa iska sii joogaya waa ogolaaday heshiis cusub marka inuu saxiixo shabakada marka wadanka Spain ayaa sidaas ku warramaysa hormay gudaha barnaamijka maxaa cusub intan soo xirin waxaan ku xasuusinayaa kulamada caawa iyo waliba waqtigay soo galayaan kulamada xiisaha badan ayaa caawa jiri doona Jelsi iyo waliba marka naadiga reene Kamavinga iyo Jelsi waa iska hortagi doona 12 ka beenimo Zavilla iyo Kronstar ayaa iyagu is wajey doono isla waqtiga way Lazio iyo waliba markaasi kooxda Zenit waxay ciyaarayaan 8 daqiiqo qadar 15 daqiiqo 12 ka beenimana Dortmund iyo Club Brugge Barcelona iyo Dinamo Kiev iyaguna waxay ciyaari doona 12 ka Juventus Frankfurt iyaguna way ciyaari doonaano labada kulanba 12 ka beenin bay soo galayaan United 8 daqiiqo qadar 15 daqiiqo waqti fiican baa leeyahay ka dhigayo hadii markaas Juventus aad daawanayso Ronaldo aad daawanaysiyo hadii Messi aad daawanayso Barca aad daawanaysiyo aday ku jirtaa iyo Leipzig iyo PSG United waa lagu soo hormariyay kadibna kulanka xiga daawanan doontaayo 8 daqiiqo qadar 15 daqiiqo Leipzigna waxa lagu leeyahay PSG ay la ciyaari doonta 12 ka beenimo gudaha barnaamijka waxa soo banaaga inta ka kulmi doona barnaamijka salaam